warabiga waxa la yeeyo soo soconaayo halka wasaaradu waxa ku soo soconaayo guurkan waa guurkii la yaqaanay marku wax xagga mucaaradka soo yeegi maay waxa nasiinka shabaal leh hareeraha ayay baan leeyahay qoladeeda mucaaradka waxaanu ka xanaaqnaa in nolo faano dawa ogeydeero saaxiibkay booni baa imka halka ka tagayo إلهي سبحانه وتعالى مهضة مرلوات كل حرم مهضة قيادة دمان مدن تهال كان فردة مقع كستا ممصر كستا وهيو يانكو السلام إياه هدان كلا قاد قادو وغورين وحن السلام إياه بحضة دقنك وحن ساها وحن السلام إياه بحضة السياسيين تا حلبانا دا قلاها وكيلا دا حلبانا دا قلاها ديغانك وهو قاميني ما يركو حلبانا دا قلها قورتي دا صحافة دا ما يرضي هوري انتنير محمود شعير حبناها قلها وزيرة دا حير لالين تا حبناها كفر ديا اما قرصور كوا والصحة السلام يا سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دواي قرن سانو رقم بلاي سويدين يا هل كاسان فديي dadka reerkiisu waa isku waa dad qoysa laakiin martiqaadka waxa siiyay suldaan maxamed oo saaxiibnahay waxa iskuursaday laba suldaan inantuna waa suldaamad inankuna waa suldaan waxaan aad ugu faraxsanahay suldaan maxamed inuu yahay nin aad iyo aad iyo aad dadka waa aqoon badan oo dad yaqaan ah oo dhaqanka reer Soomaaliland iyo ka Soomaaliyeed labadaba garanaya aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee diiniga ah ee lagu yagleelayo caruuskii caruusada Cabdifataax Suldaan Maxamed iyo Najme Baashe waxaan ugu ducaynayaa ducada Rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu ugu ducayn jiray munaasabada sidan oo kale ah وحن لي بارك الله لكما وبارك عليكما وجمعت بينكما بالخير أو في الخير بدون يو إن سياسات كهلا وايو قرده يجوه الرئيس بما يتابع قرده يضم عارتا وحن كحنا عدناه إنه رفانه لكن هدي أنا فاني وحبك ما دوان له باش مسا سيكون أكسنته دواه بيديرو صاحب كيبوني باي مكان كتجيو waxaan islaaynay umara odaygu xil uu u baahnaa oo ninkii waxaad mooday in masir uu soo degay oo uu xilki wax weyn ka bedelay marka waxaan halkan doonayaa inaan intii siyaasadda ku jiraahdo abiib iimaan xasan dhowr jeer horaan yar dhaafayo waxaad moodaa abiib oo munaasabadaha sidan oo kale ah marku joogo inuu tiifiga qaranka ama wasaaradda warfaafinta joogaad mooda xukuumaddu buu dabada u qabanaya amaanteeda marku wax xagga mucaaradka soo yeegi maay warabiga waxa la yeeyo soo soconaayo halka wasaaradda waxa ku soo soconaaya wax nasiin gasho baan la yaabin wax nasiin gasho baan leeyahay hareeraha ayay baan leeyahay waxaan ku soo gabagabeynayaa guurkan waa guurkii la yaqaanay waa guur aad iyo aad intan dambe dhaqankeenu nin waliba gurigiisu ku noqdaa laakiin guurka sidan oo kaliya aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waana la idinka sugayaa day idinkana jawaabteedu waa la idinka sugayaa siduu caaqal farfar laba sheegay aad iyo aad baan mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeegga internetka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga
iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121 abshaha ma ku keenay igida briskadi أبو ها أبو ها أبو ها أبو كل دي كلاسار أيام